guddiga waa maqlaayay dee guddiga wax ka horeeya jira oo in laga shaqeeyo la rabo oo la ogaado guddiga dawladdu labay u kala jabtay markay ku heshiin weysay aragti sharciyeedka ma jawhare joogtaa ma muqdisho joogtaa marka laba qoloon hadalba ka dhaxayn guddi iskuma magacaawdaan iskumana darsadaan marka guddigaas sidaasuusan una jirin shuqulna aanaa uu ku lahayn in dawladdu heshiisaa ka horeyso macno suubinaysa laakiin guddina iska magacaawda inta habeenkii qarwoon wax macnaha ma leh laakiin maxamed kayre afrax maadaama aad adigu tahay wasiirka amniga qaranka oo ra-iisul wasaaruhuna uu diiday inuu kuu gacan dhaafo wasaaraddaadii howlo la xidhiidha oo sidaa la ajligeed ugugu daray guddiga maxaad ku diidan tahay ra-iisul wasaaruhu boortafooliyadaydaasaa la qaataba hadda waa ka lacagta feegaa samaynaayo oo waa ka samaynaayo oo wasaarad kale leedaho maaliyadda la yidhaah baase boora feega waa ka samaynaa marka nimankaas waxaan isku khilaafnay wax sharciba ma ogola maadaama aysan sharci ogolayn wuxuna ay sharci lagu heshiiyey ee waxaa sharci aaminsanay annaguna ma aamini karno marka nimankaana waan sharci ogolma wararka lagaa sheegayay shalay iyo danraad iyo maxamed kanyire afrax ee ku saabsan markii guddiga lagugu daray inaad tidhi anuu madaxweynena ma aqoonsani ra-iisul wasaarena maba aqoonsani aniguna wasiir ma yihi maxaa ka jira hadalkan iyona inta soo socota sid haddaysan ugu dhaqmin sharciga sida uu ahaayoo loogu heshiiyey shirki dib heshiisiinta waxaan idhi oysan sharciga aqoonsanayn ana ma aqoonsani yani hadalkaa idhi kan waayo sabab igu qasbayso qofaan sharci ku socon inaan aqoonsadaana ma jirto waa sharciga inay ku soo noqdaan hadday sharciga aqoonsan waayaan aniguna ra-iisul wasaare madaxweyne midna uma aqoonsani sababtu waxa waaye sharciyaan heshiis ku nahay jacayl iyo nacayb ma ahan iyo qurux iyo fildarra midna laakiin maxamed kayre afrax maadaama mowqifkaagu uu sidaa u fog yahay miyaanay dadka ku dhagaysanaya isweydiin karaynin markii horeba haddii aanad raalli ka ahayn in jagada lagu magacaabo maxaad u qaadanaysay ama ilaa iminka haddii aanad raalli ka ahayn sida wax u wadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maxaad isu casili weyday adiga waad lunsantahay cabdifanaah hariyo waxaa waaye meesha aniga sharciyan ka hadlaa wax shaqsiya ka hadli maayo marka aniga adigu isku dhaba kumaba soconno annaga dadka soomaaliyeedaan wakiil u nahay baarlamaanteri baan nahay xubno dawladda ka tirsanaayaan nahay soomaaliya nin habeenkii riyoodee subxida kareeta soo saara horay ugu wareertay oy ugu dhibtootay dee burburkaanay soo gaarsiisay waxa aan ka hadlaa sharci waaye iyo nidaam wax nidaam ku dhisanaa la rabaa marka aniga adigu horta balaan dhaba isla qaadlo anigu ka hadli maa wax shaqsiya iyo jacayl iyo nacayb iyo waxaas waxaan ka hadlaa sharci maxamed kayre afrax sharcigan aad ku doodaysaa waxa weeye oo ka mida muqdishaha la yimaado tii ciidamada ajnabiga khaasatan waddamada safka hore waa laydinka yeelay muqdishaha la yimaado markaad leedahay wufuuddii idiin imanayse kii shalay ay ugu dambeeyee midowda yurub ka socday eerboodkaaga ma soo dhaafaan oo magaalada ma soo galaan oo waxa lagu amray inaanay magaalada gelin sababo xagga nabadgelyada awgood jawharna caadi bay u tagaan oo wufuuddu maalin hadh iyo habeen waa joogaan nabadgelyadii xamar ee aan lahaydan waxbaanu ka qabanaynaa sowta sida u baahan maaha weli cabdisalaano waad lunsan tahay dawlad haddii la dhiso sharci lagu heshiiyey aqwaanow yaa nabadgelyada xamarka sugaya qanyare hadalkaaga adoo noo caddaynaya marka dawladdana iyagaa ka madaxa nabadgelyada iyagaa laga rabaa iyagu u n ma ahan ma garata u n ma ahan iyagu oo dhahaya marka nabadgelyada la sugaani maahaynaa nabadgelyada iyagaa laga rabaa qodob waa kaa qodobka labeeya sharciga aan ka hadlaa waxa waaye kii ka soo baxay shirki dib heshiisiinta kaasaa la rabaa in lagu dhaqmo haddaan lagu dhaqmin waxba kama jiraan dawladda iyo madaxweynaheeda iyo baraa ministarkeeda waxba kama jiraan iscasilaadana waxaan kaaleahay haddayba sharciga jabinayaan anigu sharcigaa wakiilka oo la ii daariyay dibutaati baan ahay dawladdana wasiir ka tirsanaan ahay waa inay iyagu iscasilaan maxamed inay iscasilaan anigana markaasaan casilana maxamed kayre afrax haddii xaqiiqada aynu usoo degno su-aashii aan ku weydiiyey waxay ahayd nabadgelyada magaalada muqdisho tunka u ridateen madaxweynihii ra-iisul wasaaruhuna saddex bilood bay yidhaahdeen waanu idin siino hawsha a ku muujinaysaan xaggeba idin maraysaa sowtan wufuuddii caalamka ka imanayse idinla hadli lahayd eerboodka soo dhaafila isbaarayaashii intii isbaarada magaaladan xaalkeeda hadda kaagama sheekayn karo waqtigaygu waa yari hadihi doonta isbaarayaasha intii annaga na qusaysay boqolkii sagaashan iyo sagaal waa qaadnay uwo cabdulaahi yuusuf iyo cali maxamed geedi
iyo ay dhigteen ayaa la magaalada oo u yaala iyaga midan ogtaadiga marka waxa waayeene London aad ka joogta oo waxa leedahay yaale iyaga isbaarooyinkoodii ayaa loo la qaadiray ayaa ma garad annagu kama warhayna maxamed qayre afrax meel madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isbaarooyin ay xamar u yaalaan haddaan ka warhayn annaga ka warhayna adiga waqti soo dirsada BBC hadaa tiin sida xaqiiqda ah oo jirtana Cabdisalaam tan waayey balis ogyahay iyagaa ku wada sabotaajka ama caraqalada ama isbaara dhigashada waad ogtahay isbaarooyinka laga qaylinayo hadda oo dalka ka qaylinaya si ugu noqo waaye maxamed qayre afrax haddii su-aal kalaan ku weydiiyo waagii cabdiqaasin ee weliba shirka nairobi qabanqaabadiisa lagu jiray sebtembar sanadkii 2002 mar wax lagaa weydiiyey hindise cabdiqaasin uu soo jeediyo ahaa sidii ciidamada hubka looga dhigilaa magaalada muqdisho waxaa tiri maamul dhexe ma jira ayaa loo dhiibayaa iminka idinku hawshan aad lahaydee waanu ku jiraa ee aad leedahay waa la mijaxaabinayaa maamul dhexe haddaan u jirin yaa u dhiibaysaan hubkii mar walba waxaa laga jawaabaa cabdisalaam oo su-aasha maalintaa taalla maamulkii dhexe iyagaa burburinayaa guri iyagaa burburiya maamulkii dhexe sababtu waxaa waaye markii dowladdu la dhiso baarlamaankii la dhiso wixii dhamma ay la dhisay sharciga ka leexdeen haddii muqdisho laga leexanayo oo jawhar la tega ama meel kale la tega sharci bay u baahan tahay waxay u baahan tahay 184 MP inay u odeeyaan oo yiraahiin okay waaye oo lasoo hordhigo baarlamaanka wax la yidhaah soo jeedin sharci ama daraafti dii la yidhaah marka la keeno laga doodo baarlamaanka aqbali kara cabdulaahi yuusuf cali maxamed geedimaha sharci u haysto aqbali kara sharcigan hoodhigana saas waaye hadalkan aad ku hadlaysaa maxamed qayre afrax ma garowsan tahay miisaanku leeyahay markaad leedahay sharcigii iyagaa baalmaraya iyo xitaa isbaarooyin baa u yaalla magaalada muqdisho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cabdisalaam ow nin aan hadalka uu hadda ku hadlaa garanayn hadda u jiro aniga ma aha nin kale waaye hadalkaan ku hadlaa waa aqaan waana garanayaa xikmigiisaan ogahay wuxuu yahaan ogahay markhaati furkiisaan keenayaa wax cad oo la yaqaano dowladda isku khilaafta waaye